horta marka u horeysa waxaan u mahadcelinayaa guddiga bajaajleyda oo ah dad odayaal iyo hooyooyin iskugu jira, aqoonyahan iskugu jira, sida isafaradka fiican iyo xakamaynta ay u xakameeyeen dhallinyaradii ka cabanayey waddada xaggeeda oo bajaajleyda ah. Aad baan uga mahadcelinaynaa siday isu xakameeyeen buuqla'aanta, ayna u soo ajiibeen fadhigaan ugu yeernay maamul gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Intaa waxaa raaca cabashadiinnii markaan siyaabo badan u tixgelinay, markaa aragnay duruufta lagu jiro iyo waqtiga adag, waan idka aqbalnay, waxaanu ku heshiinay qodobo dhowr ah. Waa ogtihiin waddadan laamiga ah waa bilicdii magaalada, bajaajtuna culays bay ku haysay. Hadday tahay markay dadka qaadayso ama markay dadka dejinaysaba, waddada bartankeeda iska istaagaysa iyadoo aan baakin ama waddada dooc uga leexan, waxay keentay shilal badan. Duruufahaas baa keenay in markii hore aanu idinka joojino. Kadib markaanu aragnay cabashadeenna, waxaan aqbalnay in sidii hore si ka duwan oo nidaam ah adinkuna u isticmaashaan oo waddada la hagaajiyo. Intaynu isla saxayno buustujooyin kale iyo meelo kale oo nidaam ah loo sameynayana, waddada si kumeel gaar ah baa loo isticmaalayaa. Markaynu waqtigeeda helnana, nidaam aynu wada dhannahay baynu samayn doonaa oo bicda magaalada wax u taraya. Waddooyinku waa run si kastoo u badan yihiin, haddaan bajaajta la xakamayn oo ay iska soo korodho oo ay kuma yaal gaadho, meelay maraanba la heli maayo. Waxaa kaloo isku afgaranay oo go'aan ka soo saarnay guddigii nabadgelyada gobolka, wax bajaaj dambe inaan dowladda hoose wax laysina iyo nambar midna ayn siin oo ayn ka howlgeli karin caasumadda, maadaama intii hore ay faraha ka bateen culaysna ku yihiin. Waqtigii loo arko in loo baahdo baa guddiga iyo degmada laga wada tashanaya oo ogolaansho dambe la siinaya, laakiin laga bilaabo maanta oo bisha 14 tahay, wax bajaaja oo dambe oo laysin ay dowladdu siinayso doo hoose degmaduna waa maqlaysa ma jirto. Intaas codsigiina ahaa tiraday ka bateen hanala ka joojiyo, iyadana waa aqbalnay hadirabeedna. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, waxaan kaloo ku heshiinay in qof kasta oo bajaaj leeya uu laysan qaato, qof 18 ka yarna aan bajaaj loo dhiibin si mas-uuliyadda dadka iyo maalkaba loo ilaaliyo. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad wacyigelisaan dhallinyarada bajaajka wada. Waa suu sheegay ninkii odaga halka hadlay, qof aan timihiisaba mas-uuliyadda iska qaadan haddii bajaaj loo dhiibo, mas-uuliyaddu waa number one wey. Qofka loo dhiibayo adigu kaa u dhiibaysaan waa inuu yahay qof mas-uula, bajaajta ilaalin kara, hantidiina ilaalin kara, dadku qaadayana ilaalin kara. Haddii loo dhiibo ilmo yar ama qof aan mas-uuliyad qaadi karin ama qof balwalu ciyaal suuqa, qaar baa khamriga ku qaadaya, qaar baa xashada ku qaadaya, idinku ka warqabin, hantidiinina wax xaaraana saaraya, idinkuna raalli kama tihiin. Taa waxay ku imaan kadhaa inaad qof mas-uula u dhiibtaan, inuu laysin leeyahay, in dowladda u rajisgaraysan yahay, in tababar la siiyo. Intaana way isla qaadanay. Waxaan rabnaa inaan amniga ka wada shaqeynay sidaa nagala shaqeyn jireen, in cidda bajaajtooda ognahay waxaa ku jira niman shahaadooyin haysta, aqoonyahanaa wada, niman ka soo baxay ilaa 2 jaamacadood baa wada, tixgelintooda leeyihiin. Waa inaad wixii khaldana aragtaana usoo sheegtaan laamaha amniga, waa inaynu wada shaqeyno. Saas baynu horumar ku gaareynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
adeega deposit ee bangiga Salaam waa adeeg qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeega sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tagin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta afar gees. Sidoo kale si aad ula baxdo lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac xidig 887 xidig akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxa inay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan.